dagaalkan oo u dhaxeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland ayaa saaka galinkii hore ka qaraxay degmada Tukaraq ee gobolka Soon kaasi oo Soomaaliland u suurta gashay inay gudaha u galaan degmada Tukaraq oo halkaas uu yaalay kastama ay cashuuraha ku qaadaan dawladda Puntland lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi maadaama ay wali soo fadhiyaan labada ciidan walow dhawaaq rasaasta laga maqlayo degmada Tukaraq iyo Geeda gudoomiyaha gobolka Soon ugu magacaaban Puntland oo aan khadka taleefanka kula xiriiray wuxuu u sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliland sidoo kalena ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanka Qodqaboobe oo Tukaraq u jira 15 km wuxuuna wareysiga gudoomiyuhu u dhacay sida tan taaniskan waxa weeye waa ka faa'iideysan doonaa nimankan dardarada ay ku soo doonteen meeshan waana qabsan doonaa Allah subhanahu waxaad noo sheegtay dhankiina wax khasaara ma jiraan waana iyaga qudhooda waxa sheegtay inay khasaare soo gaarsiin oo laba gaadhi ay gubteen labada gaadhi inay gubteen maxaad wax qajinaysaa labada gaari waxaa sheegayay inta badan dadkii ay baaqan iyo baagalaalinta dhaafeen la sheegayo inay laba gaari ka gudteen dhaawac fara badan la gudbiyey oo dhaawac fara badan ka soo gaaray baagalaalinta sheegay oo hawlaha dawladda soo kala qabsaday dadka marka ciidankiinu meesha dagaalku ka dhacay rasmiga ay labada ciidan ay isaga hor yimaadeen waa xaggee waa Tukaraq Tukaraq iyo hawlaha ayaa soo gaaray meesha ay ciidanka ka dhacay gudanaayeen iyo ciidanka dadkii meesha ku dhacay waan gartay marka hadda iyaga gacanta ku haya degmada Tukaraq oo halkaas fadhiisay iyo ay ka samad kula haydeen Tukaraq iyo hadda baa hawo ay ay gacanta kula haya oo waxan joogan leh oo dheer joogan oo yeyna laakiin sa magaalada gudaha waxa sheegay dadka in technical ay dhaxmareyso in ciidamadoodu ay joogaan magaalada gudaha waa xilla degmada Tukaraq wax ila ma joogan meel xogaa u tirka weel u joogan joogan waxaad tiri waxay noo fursad noo siinaysaa weerarkan ma ka soo qaaday inaan laas aanood qabsano marka ma waxaad leedihiin Puntland baa la qaban soo weerareysaa Puntland waa la wareegi doontaa laas aanood waan gartay arrintan weerarkan maanta la idinku soo qaaday idinku hore ma ogeedeen in deegaanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama weerar la idinku soo qaaday gudoomiye waxaa jirta gudoomiye waxa jirta in idinkii Puntland Soomaaliland iyo Puntland uu heshiis ka dhaxeeyay xadkuna idin ahaa meesha la yiraahdo Tukaraq labadeena ciidan idinkuna Tukaraq joogtan iyaguna ay ka sokeeyeen maxaa iska bedelay heshiiskaas xadkuna Tukaraq ma ahaayeenee wuxuu ahaa meesha la yiraahdo xadku iyo xadkiyagu gudoomiye noo sheegtay in uusan meesha laga Tukaraq dagaal ka dhicin saas ma ay ku qabsadeen ciidamada booliska idin joogeen Tukaraq waxaan ku dhigay siyaas joogay dadna waxa way hareeraha ay ka soo marmareen booliska lama hadlin waan gartay laakiin ciidanka fadhiyay bay soo weerareen baan ku dhigay dadna waxa way xoog bay kala kulmeen iyadoo khasaare gaaray dadna dib bay meeshoodu ugu noqday ciidamada Puntland xaggee u yahay fadhiisinkoodu iyagu hadda Waa la soo dhigay fadhiisinkoodu iyo fadhiisinkoodu ay u dhigay su'aalaha waan gartay marka maadaama hadda Tukaraq iyo aagudu waa ciidamada Soomaaliland ay ku sugan yihiin idigu talabada qaadaysa maxay tahay walaal aan gaadhay leeyahay oo sheegay waxa la yahay kan si aan ku taageersan lahayn waxaana dib u qabsan waan gartay Tukaraq waa hadda aan ka soo qaadanay nadeel talabada doonta inaan magaalada aan ugu dhammaadiraya dhanka Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Soon oo aan la hadlay waxa uu sheegay ka qabsadeen ciidamada Soomaaliland walaal uu sheegay in aysan kala kulmin wax iska caabina مختار عبد الشامع وركه 40 SBC لا سعانوت